السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تي وناسن كون سو دواد برنامج كاين كل وداغنا شيكو ينكو بدا عاد كو ودو وخي صاحب بدن فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب دنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوقت دنا وخي مقال كنو لاي غري وانا كوما سنتي وانا غانو موجسين وانا وحايسه كوخد ارسنال انجلش بريمير ليج مالس كسان ليفربول سوكر لو غان كسو اشتي مانشستر سيتي عيار اي 3 غول لبا كوبدين ايدو بوكاي ساكا لبا جار شبق وغاري سدو كلا داود اشك مدن كوخد ارتيتا kulanka markale waxay muujiyeen awoodda uu leeyahay hoggaankii ila shan karaan gaanad iska meesha u socdaan xilli ciyaareedkan waloo jeeda ciyaartan saaxiibada ma badan ayuu aan socon hal daqiiqo liverpool laga naxsad waxaana shabaqooda gabriel martinelli kubad u caawinteeda la martin odigan laakiin liverpool isla qaybtooda ku soo laabteen darwin nunes ayaa shabaqa gaaray ayadoo qaybtooda gabagabo ku dhaw kubad counter attack arsenal helay waxaana ku ciqaabay bukayo saka ayadoo caawinteeda u lahaa martinelli markii isku soo laabtay liverpool waxa shabaq u gaaray firmino ciyaartan waxay noqotay 2-2 ugu dambeyntiina kooxda arsenal dabcan dadaal badan sameeyeen gool shaxad galeen wayna la imaadeen goolka u qalmeen kadib markii gabriel jesus dabcan qalad ugu galay isagoo xeerada ganaax ku jiro tiyaa ku galay gool kulaadkan waxa qabsaday bukayo saka oo dabcan shabaq ku hubsaday saa dartay xitaa gool kulaad kale buu fiirin waa uu sii jeestay ama soo jeestay ama sii jeestay macna kale laakiin goolaha liverpool goosha ugu jiray ninka lagu magacaabo alison wuu celin waayay kubadda saka shabaq ayayna gaartay kulankan si xamaasad ku dhayaan ku soo ilaaday shan daqiiqo lagu daray ee ka badan laakiin arsenal waxba lagama qaadin guushooda ilaashteen waxayna gaarin guul weyn saa darteed gaanadiska haatan waxay leeyihiin 49 kulan ciyaareen 8 kulan ka mid ah guuleysteen City oo gaanka way ka soo ceshteen 33 leh halka Spurs dabcan 3 ku jiraan 20 leeyihiin asxaabta qiimaha badan Liverpool waa galbadeen waxay ku jiraan kaalin 18 8 kulan ciyaareen 10 la imaadeen waana dhibco ugu yar kooxda Liverpool la imaado tan iyo dabcan waxa leeyahay 10 sano koor ama 18 sano koor saa darteed marka gaanadiska looma dhawaan karo Liverpool waxa la horyaal hunguri xataa inay kama soo gali karo maalin ka maqli karo maadaama haatan 14 dhibcood laga sareeyo taariikh ahaan koox 14 dhibcood laga sareeyo horyaal inta soo laabad ku guuleystay lama arkin ciyaartan ka hor wato bar club dhibo dhahay horyaal warkiisa ma jireen madaxa ma shaxadi karnaa top 4 laakiin Liverpool tan sii ku socod xitaa top 4 ma shaxadi karto saaxiibada qiimaha Bukayo Saka wuxuu noqday ciyaareenka labaad ugu da'da taariikhan Arsenal u ciyaaray English Premier League walla baatan gool dabcan gaaro wuxuuna jiraa 2034 maalmood waxa ka yar oo kaliya Nicolas Anelka oo jira 2034 maalmood oo hadda koo 2 gool English Premier League dhash asiga uu ciyaaray Arsenal in aan kala Gabriel Martinelli wuxuu noqday saaxiibada ma badan ciyaareen kugu yar taariikhan Arsenal uu ciyaaray oo Liverpool koor imaado goolna ku caawiyo goolna shabaqooda gaarsii wuxuuna jiraa wiilkan 2013 maalmood sidoo kale wiilkan Brazilianka waa on fire 14 kulan ugu dambeeyay Premier League ciyaar wuxuu ku lug yeeshay sidii diiwaan gashan 10 gool 5 gool shabaq gaarsii iyo 5 caawin uu sameeyay sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan oo ciyaartan laga diiwaangelinayo xilli ciyaareedkan laba kooxood kaliya dhammaan tartamada kala duwan u soo gashay 10 gool inay gaaraan waana dabcan Manchester City oo hogaamiye Guardiola iyo Arteta oo dabcan hogaamiye kooxda Arsenal dhinaca kale Arsenal waxa la markii ugu horeysay hogaanka dabcan Arteta 8 kulan oo isku xigta English Premier League ay guuleystaan ayagoo garoonkooda joogan Arsenal marka dhinaca kasta ama banaanka aadan ama garoonkooda joogan kooxdan iska ma celin karo sidoo kale Bukayo Saka waa markii labaad waxa la kulan ka tirsan English Premier League oo laba gool dabcan shabaqa gaarsiinay hadda koor kooxda Norwich ayuu ku sameeyay sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karno waxa qayb ka Roberto Firmino wuxuu noqday ciyaareenkii ugu horeeyay oo Liverpool ka tirsan kaas oo 10 gool dabcan ii ka badan shabaqa Arsenal gaarsiinay maadaama 10 gool uu ka dhalshay kooxda Gunners kulamada EPL taariikhan Arsenal shan ciyaartoy 10 gool ii ka badan EPL dabcan shabaqooda gaarsiinay wuxuu kaliya Wayne Rooney, Robbie Fowler, Harry Kane, Jamie Vardy iyo soo kale Roberto Firmino dhinaca kale Gabriel Martinelli waxa lay dabcan ciyaar socoto English Premier League ciyaar 90 minute koox shabaqooda uu gaaray caawin ku sameeyay isla kulankaas laba kooxood ku sameeyay waana Everton iyo Liverpool waana laba kooxood dhankaasi Merseyside ka dhisan sidoo kale saaxiibada ma badan waxa lay Arsenal 12 kulan ugu dambeeyay English Premier League ciyaareen oo half time ki hoggaaminayna kooxdan laguma soo laabanin haddana waxay ka dhigeen markii 13aad oo isla sameeyaan dhinaca kasta markii laga eeyo kooxdan Arsenal ani waxaan dhilaa meel uu socotaa Tottenham iyo Liverpool isdaba dhigeen hal Manchester United kaliya gaaday xilli ciyaareedkan kooxdan waa on fire toddobaadka dambe waxa la leeyahay kooxda Liverpool Premier League inay doonaan maadaama ay u baxayaan kooxda Manchester City hadii kulankaas laga guuleysto club kooxiisu waxay ka dhigantahay toos ay dabcan horyaalku inay doonaan hadii ciyaartaas guuleystaan ama barbardhac galiyaan City Arsenal u shaqeyn doona haatan 14 dhibcood ka sareys saadirtay marka tan iyo markuu club imaado kooxda Liverpool waa waqtigiisu ugu xun ee taariikh ahaan soo mara Liverpool marka waxa la leeyahay maalinka dambe toddobaadka dambe horyaalku u sii qaranana haatan waxa la leeyahay qaraarkii ugu xumaa ayay kooxdan dhexda kaga jiraan hadaba aragtidiina ka dhiibta Arsenal iyo Arteta hawada saramalayaan toddobaad kale ka dhigantay Premier League inay sii haysan doonaan Manchester City oo waalida oo 5-6 ku badanayso oo haalan haysato dabcan shabaqa laga celin karin haddana kooxda kaliya hoggaanka u diida maxaan dhihi karnaa aragtidiina ka dhiibta sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karno waxaa qayb ka ah daawadayaashka ma badan golaha sare ee guud ee Barcelona tarada ka go'day dabcan ansixiyeen budgetka miisaaniyadda kooxda ku shaqeyn lahayd
kadib markii madaxweyne Laporte uu hortay dabcan maamulka guud ee kooxda Barcelona saameeyay naadiga iska leh wuxuuna qabay dabcan gudoomiyaha madaxweynaha walaac ku aadanay in laga diido ansixinta budget kooxda Barcelona balse waa laga aqbalay xitaa waxaa laga aqbalay tilaabooyinka uu qaaday ku aadan xagaagan in dabcan kooxdan uu soo gariyo dakhliga kala duwan gaar ahaan kala kambaniga Spotify heshiiska ee la galay studio kooxda Barcelona qayb ka mid ah la iibiyay iyo waxyaabo kale dabcan si dabcan qarashaadka guud ee kooxda Barcelona sare lagu qaado sida dadtee shabakada sport waxay daabacaysaa 400,000 ziyad qof oo lagu codeeyay madaxweyne Laporte miisaaniyadda wargeeyay golaha guud ee Barcelona halka dabcan 35 qof oo ka hor imaadeen 15 way ka aamuseen sida dartu waxaa leeyahay Barcelona xilli ciyaareedkan haatan socdo 2022-2023 budget ay ku shaqeynayaan oo ku dhawaad gaaraya 1.5 bilyan oo lacagta euro ah waa la ansixiyay sidoo kale tan waxaa la forecast gareynaya ama la qiyaasaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaadaa sanadka dambe isku imaanayo waqtigan oo kale dabcan 9ka October in golaha guud ee Barcelona loo horkeeni doono kooxda inuu soo gari doono faa'iido gaarayso ama profit gaaraya 500 milyan oo euro sida dartay marka Laporte riskiga uu bareero waxa la leeyahay haatan saamiyada kooxda ku aqbaleen waxaa la rajeynayaa Barcelona culays badan uu ka degi doono marba haddii ay dabcan dadkii tarada iska lahaayeen ay aqbaleen budgetka in lagu shaqeeyo dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Paris Saint-Germain ku soo biirtay wiilka dabcan Ukraine-ka garbaha ka duula Shakhtar Donetsk ka tirsan Mikhail Mudrich oo xitaa Arsenal ilgaara ku hayso kani waa kooxdan jir istaartay wanaagsan xitaa lagu tilmaamay marka cusub ee kubadda cagta saadirta waxaa leeyahay Paris Saint-Germain waxay doonaysaa wiilkan gacantina ku dhigto xitaa Newcastle ayaa ka mid ah kooxaha baad goob ugu jira waxayna door dhigtay Shakhtar Donetsk 20 milyan oo euro ayadoo la badinaa Janaayo Mikhail Mudrich tilmaamay inuu qaadi doono Arsenal Paris ama Newcastle midkood ay ku biiri doonaan sida haatan shabakadaha Food Mercato iyo Football London ee daabacayaan sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan kana waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona waxaa ka go'an gacanta inuu ku soo dhiga Martin Zubimendi oo dabcan u ciyaaray Sociedad sidoo kale Spanish ee wanaagsan kaasoo dulta 60 milyan oo euro waxa la leeyahay ciyaarankan Barcelona waxay doonan doontaa Janaayo hadii uu buuxo faranka Dion oo asagana Manchester United ilgaar ku heeso xagaaga nagu soo foolay ama dabcan bisha Janaayo labada xilli suuq yar oo furmi doona hadduu Alla idmo sanadka 2023 inta lagu guda jiro waxaa la saadaalinaa Franka Dion in kooxda uu ka tagi doono labadaas waqti midkood Manchester United iyo kooxaha kala duwan ee qalqaale ugu jira macalin Shafin wuxuu dalbaday Martin Zubimendi in loo keeno 30 jiro qadka dhex ku wanaagsan xitaa waxaa loo arkaa Zubimendi markasta inay kooxda Barcelona soo qaadan doonto uu badal u noqon karo Sergio Busquets sidoo kale ciyaarankan tiidonaas waxaa leeyahay asagana ma diido dhankaasi garoon Camp Nou inuu imaado marka Barcelona waxaa ka go'an Kori Hoos ama Dion ha joogo ama ha baxo inay soo qaataan Zubimendi sida sport ay daabaceyso sidoo kale qodobada kale kubadda cagta soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Pierre Emerick Aubameyang wakiilkiisa waxaa laga soo xigtay inuu waba shaka weyn ku jiro inuu sii joogo kooxda Chelsea markuu xil ciyaareedkan soo idlaado waba wuxuu u imaaday kooxda Blues inuu dabcan la shaqeeyo macallinka lagu magacaabo Thomas Tuchel waa la raacday inkastoo haatan Graham Potter waxba uu soo u dhimin ciyaarankan soo saddex jirka si fiican isku la shaqeynayaan haddana waxaa leh waba Chelsea qandaraas ku jiro wuxuu ku eegayaa June 2024 waqtigaas ma gaari doono Chelsea xitaa dhankooda xal waxay u badantay inay daneysan doonaan oo ay soo qaadan doonaan Tammy Abraham kooxda lagu soo xilnay xitaa waxa macquul Lukaku inuu soo laabto saadirta waxa leey marka Pierre Emerick Aubameyang asigana meesha ma sii joogdan oo isaga tagi doona haddii waxa leey waxa macquul inuu ku biiro kooxda Inter Milan oo Italian sirada ciyaarta laakiin waxa ka horeysa naadiga Paris Saint-Germain oo uu waba doonayso markuu xil ciyaareedkan soo ilaado inay gacanta ku dhigan sida haatan express ee daabaceyso dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan ciyaareenka lagu magacaabay Zakaria wuxuu sameeyay maqaan sababtoo ay waxa leey kooxda Chelsea daqada xitaa ma ciyaarsiinay macalin Thomas Tuchelki kooxda keensada waa laga raacday sidoo kale macalinka imada Graham Potter ninkan Swisska dabcan qorsha ugu ma jiro saadarta waxa la diinay Zakaria waqti adag ayuu ku jiraa taa waxa macquul ninka lagu magacaabay Zakaria bisha Janaayo in lagu celiyo kooxda Juventus sababtoo ay Chelsea ma doonayso ciyaareenkan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in laga qaato 35 milyan oo euro balanka kooxda Blues inay bixiyaan Graham Potter ninka uma baahna marka waxa la diinay Zakaria waqti adag ku jira Chelsea dabcan go'aan ay ka gaari doontaa dhawaan ama waxa la dabcan sanadka cusub markii la gaaro sidoo kale saaxiibada qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Ibrahima Diaz sigan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kooxda Milan ayadoo 48 saac ka hor ciyaareenkan ka caawiyay kooxda Milan iyo Juventus inay ka badiyaan kulankii 2 gool/0 oo shabaqa gaaray hadda wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay joogitaanka kooxda Milan inkastoo Milan laga rabo dabcan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaa toosina uu iibsadaa wiilkan oo ay bixiyaan 22 milyan oo euro iyo lacag kale dabcan gadaalka bixin doonaan sidoo kale waxa leeyahay waxa macquul ah in Madrid dibna u ciishtaan wiilkan oo daawadaashka mad waqti fiican ku jira balse Ibrahima Diaz wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan sii joogo kooxda AC Milan waan ku faraxsanahay guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta ku wada wixii saabadan intaasan ku soo indheenayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waa ku mahadsantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.